kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xasan sheekh oo dalka dib ugu soo laabtay safar kalena ugu baxaya dalka Masar, xogta heshiisyada sharci darrada ah ee xukuumad la'aan ay dowlad jadiid la saxiixanayaan dalalka dariska ah, Isaare Xamse oo daawada ka noqday tallaabooyinka filla Soomaaliya ay qaadayso, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba kordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. aynu ku horeyna, xasan sheekh maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli safar kalena ah uga baxayo dalka dibaddiisa, arrintan oo mar kale muujinaysa heerka xasan sheekh maxamuud dowladnimadii Soomaaliya u gaarsiiyey iyo inuu ka bixi laayahay sii soco soo soco iyo safaro qarash badan ay ku baxayaan. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay mid ugub ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo tallaabo uu soo kordhiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud, sida dad badani ay aaminsan yihiin. Waxaana dibaca sheekhu wajahayaa dhaleeceyn iyo sidoo kale hadalhayn kulul oo bulshada Soomaaliyeed uga imaanaysa. Marka loo eego xasan sheekh maxamuud, tan iyo markii la doortay waxa uu galay lix safar xilli maalinta biritaha la filayo in safarkiisi 7-aad uu dalka dibaddiisa ku aado, taas oo sidoo kale muujinaysa in xaalad aan wanaagsanayn Soomaaliya mar kale ee lagu halagalayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho qaatay oo ugu maqnaa dalka Tanzania, halkaas oo uga qayb galay shirka ururka bulshada bariga Afrika ee loo soo gaabiyo African East Community EAC oo Soomaaliya ay doonayso inay ku biirto, balse markan loogu baaqay xasan sheekh maxamuud inuu joojiyo safaradan tiraha badan ee uu ku bixinayo dalka dibaddiisa. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku soo laabtay dalka ayaa la filayaa in safar kale uu baxo. Madaxweynaha ayaa la filayay maalinta berita uu safar kale aan baxo isagoo ku sii jeeda dalka Masar oo ka mid ah dalalkii martiqaadka u soo diray kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxweynaha ee 15-kii bishii May. Safarka madaxweynaha ee Masar ayaa noqonaya kiisii 7-aad oo dibadda ah tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Xasan sheekh ayaa wanaajinaya xiriirka dalalka gobolka, welina ma uusan tegin dalka Itoobiya iyadoo xusid mudan tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan weli soo xulin golaha wasiirada, haddana ay dhacayaan heshiisyo qarsoodi ah oo qaarkood saameyn weyn ku yeelan kara nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana mar kale xasan sheekh maxamuud uu wajahayaa dhaleeceyn weyn oo uga imaanaysa bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Safarka xasan sheekh maxamuud uu ku tagay dalka Masar ayaa ka dhigan in uu sii xumeyn karo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda meel xun uu gaarsiisan yahay, maadaama xasan sheekh maxamuud uu dib u soo celinayo xiriirka ee qaadka ee Kenya, taas oo Itoobiyana si weyn ay ugu carootay. Marka la eego Masar, waxaa dagaal uu kala dhexeeyaa dalka Itoobiya oo la xiriirta wabiga Blue Nile oo ay isku heystaan wadamadan, hase yeeshee Soomaaliya oo la filayay in door dhexaadnimo ay ka qaadato ayaa u muuqatay in dhanka Masar ay markan u janjeerto, waana tallaabo si weyn uga cadhaysiisay xukuumadda Addis Ababa oo iyadu ku doodaysa in gabi ahaan xiriirka ay u jarayso dowladda federaalka Soomaaliya ee xasan sheekh maxamuud uu hogaamiyo. Xilli looga in xasan sheekh maxamuud loo diiday in safar uu ku tago magaalada Addis Ababa oo dowladda Itoobiya si cad ay u sheegtay in ay jaam tahay, islamarkaana xilligan aysan qaabili karin madaxweynaha Soomaaliya, taasoo mar kale ku muujinaysa heerka khilaaf ee ka dhex taagan xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena, xogta heshiisyada sharci darrada ah ee xukuumad la'aan ay dowlad jadiid la saxiixanayaan dalalka dariska ah ayaa si weyn loo dhaleeceeyay. Xasan sheekh maxamuud ayaa heshiis la galay dhammaan wadamadii uu booqday, min Eritrea, Imaaraad, Turkiga ilaa Kenya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Tanzania. Gabi ahaan, arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay mid ay ku hoosduugan tahay qiyaano xasan sheekh maxamuud uu sameynayo iyo in dalalkaas uu booqanayo ay xiriirka Soomaaliya la leeyihiin
ay ku hoos jirto qiyaano kale oo xashiq maxamuud dejinayo iyadoo aan la dhisin xukuumad. Ayuu xashiq maxamuud dhammaan wadamadii uu booqday waxa uu la galay heshiis iskaashi dhaqaale, ganacsi iyo amni, taas oo aysan ka warqabin gebi ahaan wasiirada imaan doona oo wasaarad kasta heshiisada uu soo galay xashiq maxamuud dhinacay ka saameyn doonto. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay qabaan in heshiisadan qarsoodiga xashiq maxamuud uu soo galay ay ka dhigan tahay inuu ku hoos qarinayo qorshaha uu doonayo ee la xiriirta in dhaqaale uu ka sameeyo heshiisadan uu soo galayo oo aysan hadhow ka warqabi doonin wasiirada la soo dhisi doono. Waana tallaabo kale oo si weyn uga cariisiisay dowladda federaalka siyaasiyiinteeda xilli xukuumad la'aan iyadoo ay tahay dalka. Haddana xashiq maxamuud go'aanno waaweyn oo masiiriya hogaarayo, xaaladda ayaa mar qura isbedelaysa, waxaana khatar weyn kusoo wajahan Soomaaliya oo aan kafiirsasho lahayn, maadaama wasiirada imaan doona ee kala qaabaysnaan doona arrimaha dibadda, qorsheynta arrimaha gudaha, dhaqaalaha iyo xitaa wasaaradda gaashaandhigga ee soo socota aysan ka warqabin xiriirada iyo sidoo kale heshiisada amni, dhaqaale iyo sidoo kale ganacsi xashiq maxamuud uu la soo galay dalalka dariska iyo kuwa caalamka. Soomaaliya ayaa la sheegay in ay hadda wajahayso xaalad aada halis u ah, islamarkaana saameyn ku yeelan karta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, xasan sheekh maxamuud in uu hadda soo galay heshiisyo waxay Soomaaliya uga dhigan tahay marxalad khatar oo abuuri karta xaalad kale oo Soomaaliya gelin karta dhaqaale daribaahsan. Haddaba heshiisadan uu soo galiyo xashiq maxamuud ay u tahmayn yihiin kuwa gacan kurimisa maxaaraana, si dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa daawada ka noqday tallaabooyinka bilowga Soomaaliya ay qaadayso. Ra-iisul wasaarihii dhan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu daawada iyo markhaati ka noqday dhammaan tallaabooyinka uu qaaday xashiq maxamuud iyo heshiisada uu soo galayo. Waxay ahayd inuu ku qabsado madaxweyne joog, ma dhisna golo wasiiro, mana jiraan cid safaradaada kugu hirinaysa oo heshiisadaa soo galaysa fulinayso. Waana mid kale oo ku muujinaysa in heshiis ay ku yihiin dabuul jadiid, boobka qarankan, qiyaano qaran oo ay gelinayaan dalkan, iyo heshiisyo qarsoodi ah ay la galayaan dowladaha iyo sidoo kale kuwa gobolka oo hadda si weyn loo dhaleecaynayo. Xamse Cabdi Barre oo markii horeba waxa xashiq maxamuud soo ishaartay maadaama uu ahaa nin isaga wax soo baray, gacan yarana u soo ahaa muddo sanado fara badan, keentayna in hadda uu ka dhigto ra-iisul wasaare, ayaan ka hadli karin tallaabada uu qaadayo madaxweyne xashiq maxamuud maadaama uu ka xishoonayo. Balse xilka iyo mas-uuliyadda xishood ma lahan, waa qabasho qofka qaldan. Markaas aad arkayso balse indhaha ka laabato, waxay ka dhigantahay inaad ku qanacsan tahay wax walba oo qalada qofkaas uu sameynayo. Xaaladda ayaana hadda isbedelaysaa, waxaana mar kale taagan khilaaf culus oo ka dhashay heshiisada qarsoodiga xashiq maxamuud uu soo galayo. Guud ahaan saaxiibyaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.